soo soo ba ka soo bax filada daaraad kuna waa soconaya siiriga waan wadayna wadani guul wadani guul saaka hadaan nahay bulshada laascaanood xisbiga wadani ama taageerayaasha xisbiga wadani waxaan isugu soo baxnay magaaladii laascaanood waxa weeyaan waxa laga mudaharaadayna waa la garanayaa waxa laga mudaharaadayaa waa doorashadiidnimo waxaa laga mudaharaadayaa waa cadaalad darro waxaa laga mudaharaadayaa waxa weeyaan sharcigii oo lagu tuntay oo waxa weeyaan sharcigii oo la jiray baa laga mudaharaadayaa mudaharaadka waanu wadaynaa insha allah bismillaahi kariim inta xaydaanka sharciga lagu soo noqonayo waanu wadaynaa waxaanuna leenahay oo aanu halaysno ah muusow soo bax waqtigaagii wuu dhammaaday muusow ka soo bax madaxtooyada madaxtooyada ka soo bax waqtigaagii waa dhammaaday waxa weeyaan muusow soo bax ka soo bax fillada ayaanu leenahay ninka dimuqraadiya la'aan baan ka dagaalamay yidhi ee aan maanta caafimaad noo hayn ee aan waxbarasho noo hayn ee aan biyo noo hayn miya aan dhaqaale noo hayn miyaanu diktaateernimana aanu ku aqbalayna adoo yeelayna ma aqbalayno miyaynu aqbalaa ma aqbalayno mana ogolin shaqana kuma lihin doorashaduna hadday waqtigeeda ku dhici weydo oo ay sharciga mari weydo adarina sharciga kama sarreeyo sharcigu unbaa dadka wada xukuma maxay ahaytoy waxaan leeyahay waa in dadku ay si toosa ugu hor yimaadaan kalitalisnimada waayo kuwa horaa laga yimid indhihii kalitalisnimadana waa muuqataa waxaan idin leeyahay reer wadaniyow halganka waa wadaynaa ilaa kalitalisnimadu meesha ka baxdo dadku biyo helo dadku waxbarasho helo dadku caafimaad helo dadku nabadgelyo helo dadku cadaalad helo doorashadana sidaa xaqa loo qabto waa wadaynaa hawshaas cidna u joojin mayno innagoo nabadgelyada ilaalinayna gobolka iyaga sool wixii ka dhacay cidna daah kama qarsoona dadkii wuu ku dhammaaday rag iyo dumarba nin sarkaala oo maanta noo sheeganaya ma jiro dadkii halkaa lagu laayay birmageydada lahayd ee madax lahayd shacab lahaa oo dhallinyaro lahaa oo saxaafad lahayd nin sarkaala oo maanta abaal ku sheeganayoole waxbaan gobolka ka qabta abniya haba yahaatee ma jiro adeer taa annagoo qabna ha noogu darinina mid ka sii edab daran oo haddeer taagan dalkan annagaa iska leh ninowna yuusan ku riyoonin inuu isagu leeyahay saaka waxaa isoo wacayay taliyaha qaybta isoo wacayo lahaa tan anaa ku kaajee maxaa kuu sheegaya dalka amni darro baad ku wadaa maad iga daysin magaalada amni darrada tan cidim lama kala lahanayo qof walba sharcigu u hoggaansamaya shan sano aanu soo fadhinay aanu sugaynay inaanu maalintayada aanu annagoo sharciga u maraynaa inaanu maalintayada ku dabaal degno maanta waxaa rabnay madaxweyne oo madaxweynaha amahan baan duldhigahayaa oo ilaahyo ku xigeenka amahan baan duldhigahayaa oo madaxweyne cabdilaahi baan cabdiraxmaan cabdilaahi baan baan ku taagayaa oo madaxweyne qaar ahaan oo mas-uula hubo dalkiiyo dadkubaha adayhii daacad ku yihiin waxaan ugu baaqayaa dalkan waxaa masiirkiisa bedeli karaa badbaadin karaa horumarin karaa dimuqraadiya jamhuuriyadda soomaaliland ka talin karaa qof aqoonyahana oo danta shacabka iyo dalkaba mateli karo oo og madaxweynaha waxaan leeyahay waan ku soo gabagabaynayaa madaxweyne 13-ka noofeembar waxaanu sugannaa inaad qabasho doorashadii madaxweynaha ku dhacdo 13-ka noofeembar wixii dhaafsiisan waxaan u leenahay xukuumadda kulmiya kama sii arrimin karto madaxtooyada wallaahi waa laysugu soo gelayaa oo billaahi waa laysugu soo gelayaa oo tallaahi waa laysugu soo gelayaa xukuumadda aan baaq u diro baaqaasoo ah xukunkii waqtigiisii waynu aragnay waxay qabteenna waynu aragnay xukuumadda soomaalilan waxay ka shaqaysayna waynu aragnay siyaasiyiinta u shaqeeya waynu aragnay waxay ka shaqeeyeen waxa ay waxa weeye ay ummaddan u qabteenna waynu aragnay